سبحان الله وقت ووسل يا أدو أديكو نغسارة يسمى فالمو يلي سادا شنو مغتا وسيديك لي قفكي هذا الساعد اللي باغور تلو سوري ضدكو وحي سلاح انت معك مصر يلي هدي انا دنو سعد بقودين وين سيدتاي أفرت سمانكي وحلق السنة حمان تديه سبن سبن إلا ساكدا سوني بروديه سوكي يحيقال أي تدعوني كلا سريين ديه سياسة دا كوينو برتا يون خير بنو سيدين ديه هديان انتاسو سحاي سريو ويارتو ee boo siriyo aad ba waad nola socotaay amur sibin badan uun ka yaga bismillaahirrahmaanirrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulanti waa aan wanaagsan ilaa aantii madaawada ee maanta suud caalamka joogtaan waxaan idin leenahay ramadaan kariim waa somali channel iyo somali tv waxaan kaga soo tabanayaa barnaamijka saasi dhacdooyinka gobolka mana suuta carabiga mareykanka daawadayaal barnaamijkan ayaan maanta waxaan ku eegi doonaa sidaad ogtihiin dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho waxaa dhawaan ka dhacay weerar loo geystay madaxtooyada taasoo ay dadna ku dhintay kuwa kalena ku dhaawacmeen haddaba dhagaha soomaalida mid ku cusub ma aha arrintan laakiin bal sidee wax looga qaban karaa iyo wax ka qaban karaa maxaa ka isgareeyay waxyaalahaasoo dhan baan rabnaa bal barnaamijkii maanta inaan ku falanqeeyo waxaana martii uga uwa ismaaciil cabdulle oo kamid a qurba joogta soomaalida ee ku dhaqan gobolka minnesota gaar ahaan magaalada minneapolis ismaaciil soo dhawow waa mahadsantiin aadan kugu mahadcelinaya bahda mediaha somali journal marka aad umaasin cawil waa tahay ismaaciil arrintan maanta inu halka u nimi ma ahan wax dhagaha dadka soomaalida ku cusub sidaan hore u xusayba way dhacday dowladdiina kolleyba meeshii wax ka dhacay dadka soomaalida dhan hadda way ka warhayaan marka bal adiga sidee bay kuula muuqataa ugaas bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah horta waxay ila tahay arrintan cadowgan soomaaliya kusoo duulay maaha wax hadda nagu cusub ma ahan dowladdan dowladda ka horreysay tukala tii kasii horreysay waagii cabdulla yuusuf madaxweynaha ka ahaa waddanka ilaa iyo cali maxamed geedi waa ogeed waddanka suu ahaa dagaal lagu soo qaaday ahayd nimankan maxaakiimtii waaga ay bilaabeen ahayd maxaakiimtii kadib ninkii madaxda u ahaa maxaakiimtii haddana madaxweyne ka noqday haddana shabaab ay sii dhashay oo marka wax iska socda waa arrintan waa arrin socda oo caalami ah waaye wax hadda oo soomaaliya ku kooban ma ahan waa wax ciraaq ka dhacay iyo syria ka dhacayo wadamadan west central africa ka dhacayo niman fikri qaldan oo diinta fikri qaldan ka qaato culamada soomaaliyeed baa ka hadashay arrintan inay fikri qaldan ay qaateen kolley anagana waxaan leenahay arrintan arrin aada u qaldan waayo in ay soo noqotana wax qurux badan ma ahan ismaaciil waxaan kala ku weydiinayaa arrintan maadaama ahayn arrin cusub soomaaliduna ay muddo 4 sano dagaal kusoo jireen dhacdooyinkan hadda dhacaya soomaaliya mid maanta ciidankeedu yaryahayna maaha ciidamasheena waa nala joogaan maxay u dhacda dhihi mayno laakiin sidee wax looga qaban karaa adiga fikrad ahaan bal maxay kula tahay waa waxay ila tahay aniga soomaaliya waxay u baahan tahay sidaba horta soomaaliya qarannimada soomaaliya waxay kusoo noqonaysaa soomaaliya isla socoto qoys ama qabiil qarar ma noqdo madaxweynahana uu yacni arrintaasna waa ogyahay i believe inuu ogyahay arrintaas ra-iisul wasaarahana uu ogyahay arrintaas soomaaliya maanta dhibaatooyinka ugu badan hadda jira waxay tahay dadkii dhibaatooyin badan ay kala tirsanayaan is-aamiin darra ka jirto marka waxaan rajeynaynaa in dadkii laga shaqeeyo horta loo gogol cusub la fidiyo ummaddan dib heshiisiin dhaba la galo haddii ummadda ay heshiiso shacabka la heshiisiin la dhex dhigo waxaa heshiiyey mar walba gogol loo dhigaa waa dadka siyaasiyiintu shacabka ma heshiin shacabkan cuqdaa lakala geliyay marka in shacabka horta cuqdaa laga saaro madaxweynuhu uu soo baxo uu gobollada dalka ku wareego waxaan ka rajeynaynaa inuu puntland tago inuu sool sanagaceyn tago dadkii uu tuso weji ka gedisan wejiyada hore ay yaqaaniin ummaddan uu isku keeno marka waxaan leenahay annaga hadda arrintan aada ay noo dhibtaa haddaan maadaama kamid ah salaadiintii dadka soomaaliyeed anigu hadda intaan noolahay waxaan rabaa inay wax isbedelaan waa tahay ismaaciil inta aad sheegta iyadoo ay jirto haddana arrintii maanta maba taagnaba soomaaliya dib u heshiishiin ha qaadatay iyoysan qaadanayn gacantooda way ka baxsan tahay al-shabaab waa urur ka dagaalama soomaaliya muddona kasoo dagaalamaya meelo badanna ka dagaalamay iyaga iyo dowladdana kolle waxaa la yidhi laba biyahoodsoo iska raatiyay kaa iska og arrintii hadda alamtaro way soo dhaafto soomaaliya dib u heshiishiin la isugu yeeraayo inaanay dhicin innagana waa ognahay madaxweynuhuna maanta mid uu
diyaar u yahay maaha inuu qabto hadiiba ay dhacdaba waqtiyo dambe allah ina gaarsiiyo soomaaliya federaal bay qaadatay gobol kastaa maamulkiisu samaystay maanta waxyaalaha laysku haya ma aha qabiilkii hala heshiishiiyo maanta waxyaabaha ugu weyn weyn wax weye waa federaalka see loo hirgeliyaa gobollada see bay isu raaci karaan intaasuma hadda jirta balse marka ay arrimahan oo kale yimaadaan muqdishoy ku dhacday soomaaliya muqdisho keliya maaha markaad fiirisa puntland somalilan jubbaland oo hadda iyadana maamul samaysatay gobollada dhexe oo iyadana dhowr jeer bay dagaalka galeen gobolladan baa iyo bakool hadda xaaladda waxaa isugu soo jubatay magaalada muqdisho iyo madaxtooyada soomaaliya dowladdiina saldhig u tahay tala taa ka duwan miyaad haysaa magaalada muqdisho horta magaalada waa magaalo weyn soomaaliya waa dadka waxa lagu qaysa ilaa iyo 7 ilaa 10 million people lagu qaysaa 4 million had adduunkay soo kale aadabo ilaa north america to europe iyo kuwada nool yihiin australia ilaa carabaha yemen iyo dhulkaasi kuwada nool yihiin dadka ku haray waa ilaa iba 6 million lagu qiyaasaa soomaalida degan hadda soomaaliya 6 millionkaas 3 million ka mid a magaalada muqdisho degantahay magaalada muqdisho cid qabiil ka maqan soomaaliyeed ma jiro magaalada anig adig waa magaaladan ka imaanay waa meesha magaalada keliya oo qofka soomaaliga meeshao doon ha ka yimaado ha ka yimaado haddii uu rabiyo ama ha ka yimaado garuceel ama ha ka yimaado ethiopia meesha salkeeda dambe asadu lacag heysto inuu magaalada yimaado guri ka gadan karo meeshu rabo ka degi karo meesha laga heli karo magaalada muqdisho waxayna astaantaasayna ku yeelat horta caasimadda dadka degan magaaladaasna dad qaasa oo ogona ay leedahay ma jiro soomaaliya dhan baa iskale adaa iskale anaa iskale cid walbo soomaaliyaad guri kule cid walbo guri kulena magaalada waa degan tahay waxayna ka go-an tahay dadka magaalada inuu dejiyo waa shacabka soomaaliyeed ee degan magaaladaasay ka go-an tahay dowladdan way imaanaysa way tegaysaa tansagana way imaanaysa way tegaysaa dadka deganaa laga rabaa inay bedelaan arrintaas muqdisho magaalada muqdisho magaaladan horta magaalo ilaa 1000 sano ka badan jirta waayo magaalo hadda t oo timid ma ahna muqdisho muqdisho saddex magaaloba magaaladan la leeyahay ay ku taalo xuduudan soomaaliya harar iyo muqdisho iyo magaalo kalaa jir saddex magaalo boortakiiskay u cabirneed 1400 sano ka hor 1400 sano markay bortakiiska waaadug ay ka talinayeen sbain waa u cabirnee magaalo hadda cusub maaha magaalada muqdisho intaas umad qubada isku bedelaysay nimankan hadda lagu leeyahay hadda dadka cancad degan hadda xeebta degan dad guryo waxaa 700 sano aruntig ina abgaal kuleyin guri 700 sano nimanka magaalada lagu yimid oo turkish ama turka ka yimaadaan ama ha ka yimaadaan ama qaar ajuuraanka ka haray magaalada magaalada horta waxaa waa dhisano intaas sano soo jirta wayna sii jiraysaa waa magaalada ay fiirsani ummaddan isku hayi karto hargeysa hadda ku xigta magaalada labaad soomaaliya dooxal yaraha marto laba dhinac kala degayin qeybna waxaa degan qabiil ciise muuse dheeraa qeybta kalena waxaa degan garxejis soomaali naqaana soomaaliya shaqa isku mala guri kama dhisan karaa ninka kale garxejiska dhinac kale guri kama dhisan karo halkaasaan kaga gudbaynaa dowladda ficil bay qaaday arrintaana markay dhacday hore markay u dhacdeen waa ogeedo tii ugu dambeysay markii la weeraray baarlamaanka wasiirkii amniga ay shacasilay cabdikariin maantana waxaa xukuumadda soomaaliya cabdiweli uu hogaaminaya ay ka qaaday halkii taliyaha ciidanka booliiska iyo waxa islamarkaana waxay magacaabeen wasiirkii amniga marka reactionka ama ficilka ay dowladdu samaysay ka ismaaciil ahaan maxaa kaaga baxay waxaa igaga baxay horta ra-iisul wasaaraha shaqo fiican uu qabtay horta wixii dhaca waa in meel loo saaraa wixii dhaca qof inuu responsibilitygeeda u qaadaa ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi arrintan dhacday waxaa responsibilitygeeda iskale labada ugu sarreysay waa kii booliiska iyo kii nabadsugida labadiina shaqo xilkooday ku waayeen sodaamida meesha waxaa nooga cad meesha dowladda kasoo socoto dowladdii maanta dowladdan hadda maanta jirto ma ahan dowladdii horo kale ma ahan dowladda hadda istaagtay oo socoto waa waxaan rajeynaynaana futureka 2016 markuu hadda ay timaadana in tantu dhaanto inuu ilaahay na siiyo laakiin hadda maanta qofka qalad sameeyo cid uu doono ha ahaado waa laga qaadaya xilka waa wax wanaagsan ra-iisul wasaaraha uu sameeyey maanta waxaa la dhahayo wax lagu xamanaya hadda xasan sheekh ra-iisul wasaaraha ku horreeyey xilkiisa uma madax banaan hadda ra-iisul wasaarihii asaga markay kala tageen kan hadda yimid hadda waxaan umaleynaa hadda ra-iisul wasaare inuu xilkiisa u madax banaan yahay uu wax diri karo waxna faari karo waxna keeni karo waxaan rajeynayaa soomaali inuu isku keeni lahaa ninka ula inuu yahay ma isleedahay xoogaa biseel iyo waxbaa la gaaray aad iyo aad soomaali waa bislaatay waxaan rajeynayaana hadda goboladan haddaan ka hadlo oo puntland oo kale hadda ninka ra-iisul wasaaraha oo maanta madaxweynaha ka ah waa ninkii ka saaray soomaaliya dowladdii kumeelgaarkeed asagii madaxweyne shariif oo dad labadanoo ka saarta waa kumeelgaarkii yani soomaali hadda waa bislaatay cabdiweli waa anigu si personalan u aqaanaa cabdiweli gaasaan ka wada madaxweynihii puntland si professorka si qaasan u aqaana waa nin hadda isagana bislaaday siyaasada yani nin siyaasada ku cusub ma ahan waa nin dowladda magaalada muqdisho kasoo shaqeeyey dhibaatada meesha taal uu arkay waxa jira og yani
nin jeclaysa aanu qabin waxaan rajaynayaa maanta soomaaliya siyaasadeeda inay maanta wax weyn ay iska bedeli doonaan 2016 wax cusuba soo socda soomaaliya anigu ma ihi pessimistic optimistic ayaan ahay soomaaliya horumar ayay hadda gaaraysaa nin walbana sacdiisu ku dhargaado ilaah yara insha allah haddii aladno waa tahay maxaad rajaynaysaa ummadda soomaaliya meel kastay u joogaan ismaaciil bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waxaan leeyahay soomaaliya annagu nabiy ilaahi ibraahim calayhi salaam markii dab badan loo shiday qoomkii uu isaga aabe iyo aabihii iyo qoomka dab rameen inay ku ridaan ayaa shimbira dab wuxuu qaadan la yiri biyo yar ka qaada afka u qaada dabkaa saddex bilood sana uu shimbirka biyihii ku daaday ilaah shimbirkii ula hadlay markaasuu yiri shimbiro dabka saddex bilood daadana biyahaaga maxay ka dhibaayaana la yiri afkaa kusoo qaaday maxay ka dhibaan maada daminaya waa ugu yiri biyaha afka kusoo qaada shimbirka wuxuu yiri biyahan afka kusoo qaada inuu dabka damina uga lakin waxaan diiday in ilaahu aan maalinta yowmal qiyaamo ay xujo igu noqoto maxaa ugu hadli weyr anigu hadda soomaaliya wax ka dhaca anigu ma istaaji karo asa ugaas ahaan laakiin maamullah horteeda waxaan leeyahay waxa meesha ka socdo dhibka loo geysanaya inamakaan shabaab geysanayaan wax qurux badan ma aha wax diin shaqo ku leedahayna ma ahan culamada islaamka ka hadashay sheekh maxamed umulaa ka hadlay sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar halkaa nala jooga ka hadlay culamaa 1974 sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar oo ahaa ninka oo diin dadka u sheegaya magaalada leedahay laqsi kitaab ka aqrinaya sheekh hadda nala jooga abubakar oo aan ka faa'iidaysanayn oo maanta nimaa dhalinyaro oo shabaab ay durayaan cabdiraxmaan sheekh cumar heerkaas uu ahaa nin aas cilmiga meeshuu ka gaaray aabihiisa nin culamo ah asaa culamo ah ninka marka culamadii lama dhegeysanayo nima dhalinyaraha oo waa meelay ka socda meelay u socda aana jirin ayaa hadda waddankii hor idaal u wareerjima laakiin dhib ma laha wax walba dhammaad bilaawi leeyihin biidni illah soomaaliya waa soo laabanay soomaaliya waa qabiilka keliya dadka keliya oo isku qabiila isku dhaqan isku afa hal qoys waa soomaaliya anigu saa aaminsanahay waa hal qoys taas waa sax ismaaciil layskuma hayo laakiin al-shabaab iyo laftigooda waxaa tiri waa wiilal soomaaliya ama wax saasa iyaga laftigooda soo in gogol loo fidiyo oo lala hadlo oo lasoo dhaweeyo oo la yidhaahdo war waddankaan iyo dalkaan idinka wax ku leh bal ishiigooda la ogaado soo iyo laftigeeda ma wanaagsana al-shabaab dadka la ogaanayo waa dadka dhalinyaradoo la qalday laakiin kuwa hadda sida cali dheer oo kale iyo ina gadoon oo kale waa dad fogaaday waa dad fikir qaldan qaata waa cali bin abi daalim ayaa allah ka raali noqdee ninka dilayay wuxuu u dilay cali bin abi daalim inuu janno ku galo inuu janno ku galo oo cali bin abidaalim rasuulku calayhi salaam in ayerkiisa oo rasuulku asoo nool uu yidhi jannaad gelaysaa ninaa wuxuu yidhi jannaan ku galaa ninka fikirkaas aaminsana iyo kan hadda nimankan qabaarista waa isku fikir waxbas ma dhaamaan marka waa inaa arrintaas laga hadlaa culammada reer minneapolisna waxaan leenaha arrintaa inay ka hadlaan ee dadka u caddeeyaan xaqa aan laga aamusin amaama allah horteed qof walba laisweydiinaya xaqa waa tahay aad baan kugu mahadcelinaya ismaaciil ugaas waana ramadaan kariimna waa ku leeyahay daawadayaal barnaamijku waa barnaamijka shahaadaysha dhacdooyinka waxaa marti ugu ahaa ugaas ismaaciil ka mid a qurba joogta soomaaliya ismaaciil cabdulle ugaaska maanta waxa uu ka hadlayay barnaamijkii dhibaatadii madaxtooyada ka dhacday ummadda soomaaliyeed aan laftigeena waan la qaybsanaynaa dhibaatada haddaan nahay qurba joogta soomaalida gaar ahaan saxaafadda iyaga laftigooda dhibaato weyn bay qabaan anaguna waxaan leenahay ilaahw dalkaygay dadkaygaba deji aamiin dhammaantay bisha ramadaan ee barakeysan awgeed ilaahw maaragtay ducada iyo taraawiixda iyo tahajudka ilaahw naga aqbal dhammaanteen meel kastoo ay joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgeliyo barnaamij soo saaruhu waa ismaaciil dhinaca fartamada waa siyaad xiriirinta waa anigu cawil nushiro ah martideedu waa ismaaciil cabdulle dhammaantii nabadgeliyo ammaana allah is arag dambe oo xiiso leh daawadayaal